kulan jimcana wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkaara oonu ku eegayno saamiga ay ku leeyihiin bulshada banaadiriga ah ee soomaaliya doorashooyinka dhacaya ee la filayo bisha sebtembar 25-keeda aan idhaahdo weliba 24-keeda iyo 25-keeda dhici doona. Sidoo kalena dabcan waxaa la dooran doonaa madaxweyne, laakiin laga yaabaa inuu noqdo banaadiri. Waa su-aalaha ugu muhiimsan aan isweydiin karno haddii ay soomaaliya ka gudubtay habkii hore ee ay wax ku qaybsan jirtay, iyo sidoo kalena iyadoo loog socdo geedi. Waxaa barnaamijkan aanu ku faaqin doonaa oo aanu ku eegi doonaa xaaladda bulshada banaadiriga ah meel kastoo ay soomaaliya ay kasoo jeedaanba, sida magaalooyinka Muqdisho dabcan, Marka iyo meelo kala duwan. Waxaa istuudiyoga la fadhiya waa Maxamed Aba Nuur oo isagu ah saxafi dhinaca sawir qaadista, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa dhinaca talabixinta oo ah isagu ah la taliyo sare oo dhinaca xiriirka ah oo uu hore ula lahaa uu ahaa Soomaaliya dowladdeedii siba dowladdii ka horreysay tan Sheekh Xasan. Waxaa sidoo kale ila fadhiya oo barnaamijkan kuna falanqayn doonaa waa Maxamed Macallin Nuur oo isagu ah nimadooda garanaysaan oo ah muusigaystihii hoboladii Waaberi, isla markaasina labadoodaba waxa ay yihiin qaar ka tirsan bulshada banaadiriga ah oo inta badan aan helin cod marka la eego dhinaca telefishinada iyo barnaamijyada lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaantoodba. Labadaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada Maxamed iyo laba Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha iyo adiga TV-kan kalsan, sida sharafta lahayd barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aanu ku eegino saamiga doorashada Soomaaliya iyo banaadirga. Maxamed Aba Nuur ayaan ku horeysanaya su-aasha ugu horeysa. Maxamed, Soomaaliya waxaad ahayd dad dhinaca inta badan dhinaca xeebaha u badan magaalada gobolka Banaadir, marka lagu tilmaamay inaad ahaydeen dad ma garanaysa waqtiyo fog magaalo dad magaalo ahaan jiray. Hasayta Soomaaliya way baabaaday, dagaal sokeeya ka dhacay, 20 sannadood way maraysaa, jiilal dhambe bay isbedelay, wadankana bidinkiina waad ka baxdeen. Waxaa uu maraya xaaladda dadka banaadiriinta. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Horta waxaan mahad u celinayaa shaqaalaha kalsan oo fursadan isiiyeen oo aan ka hadlo fargelinta dowladda ku hayso kuraasta banaadiriga xagga doorashada. Reer banaadiriga weligooda waxay ahaayeen dad dhib ku noolaa. Tan iyo dowladii hore weligooda dhib bay ku noolaayeen, dhibkiina weli kama bixin way ku jiraan. Waxyaalaha ugu horeeya reer banaadiriga dhibaatada ugu weyn ay ka haysa wax weeye, iminka hadduu nin reer banaadiri ah ma habaysan karo in uu ganacsatada waaweyn uu ka mid noqdo Soomaaliya. Beri horena waa la ogaa, waa la yaqaanay banaadiriga waxay ku jireen dadka oo ganacsataha ugu waaweyn Soomaaliya. Way marka xaaladooda iminka marka waxaad leedahay weli dhib baa jirta markaasidoonama. Xaaladooda iminkaanaa kuu sheegaya, niman aan reer banaadiri isla nahay oo ganacsata waaweyn ah ayaa sano ka hor iyo 2 sano ka hor ayaa Soomaaliya isku dayay konteynaro daawo iyo cunto ay geeyaan. Markay geeyeen konteynaradii waa laga iibsaday, dekedda ayaa looga iibsaday. Nimanka ka iibsaday waa ganacsato Soomaali, waxay yidhaaheen mar dambe ha isku keenina, annaga ayaan fasax waanaad naga qaataan, annagoon fasax aan bixinin wax aad keeni kartaan ma jiro. Maxamed Aba, hadaad deeg ka qaado waxaad leedahay, yani halkaasay maraysaa iyo waxba yani ganacsigiina noogna siyaasadiina waa kuunu soconasiyaasadiina waxaa la maray marka siyaasaddii waabay kasii daran tahay. Way waxaa dhacday in doorashada hadda soo socoto banaadiriga waxay ku lahaayeen 7 kursi. 7 kursi ayaa 2 laga qaatay. Waxaa la yidhi 2 waxaa loo dhiibayaa Marka iyo Jasiira.
marka marka ee jasiiro waxay ka tirsan tahay een koonfur galbeed wa marka koonfur galbeed isaga la isku keenaya ee banaadiriga wa reer banaadiriga waxay ahayn dad oo gobol dhan talyaaniga siiyay ka bilaabato baraawo ilaa marka jilib marka gandarshe jasiira muqdisho intaas bay isku ahayd banaadir coast ayaa la oran jiray xeebta banaadiriga maanta waa la kala gooyey dowladdii waxay ku koobtay banaadir meel la yiraaho caasimada soomaaliya muqdisho intaa ka badan banaadir way dhaafi weysay dadkeena reer marka ah reer banaadir baa la yiraa dadkeena reer baraawa ah reer baraawa reer banaadirna waa la yiraa laakiin waa la kala gooyey dowladda waxay laakiin maxamed garatay inay kala gooyso salaam kuidiyo laakiin arrintaa sheegaysaa miyaanahan in la kala raaciyo un maamul goboleedadii la sameeyey inaad kala raacdaan oo matalan kii banaadir ahaa ee gobolkii banaadir loo daayey kii dhinaca isaguna raacay koonfur galbeedna koonfur galbeed raacay inaad wax la yeelataan saas miya se waxaad leedihiin iyadoo saan loo kala raaciyey baana waxba haddana ku lahayn haa waa runtaada iyadoo saas loo raaciyey waxna kuma lihin waay maxaa sababa markaa sababta waxaa fargelinta dowladdu ku hayso dowladdu waaye markaa dowladda waxaan ka wadlaa dowladda oo cabdirashiid cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo maamulka la yiraaha maamulkii madaxweynaha xasan sheekh maxamuud maamulku waa xasan sheekh maxamuud laakiin dowladda waa dowladdii cumar cabdirashiid cali sharmaarke marka waxay ku hayaan faragelin fara badan reer banaadirig reer banaadirig dad hadla ma aha dad waxa weeye ashuunka ku adimo waa dad masaakiin ah oon xataa ka baqaayo inay telefishinka hor istaagaan ama radioga hor istaagaan oo xuquuqdooda ay ka doodaan waaye iminka xaalada jirta aad iminka ka hadlaysaan maxamed baa hore uga hadlay macalow dhowr sano ka hor baad arrimahan ka hadasheen doorashadii hore xashan shariif xashaq sheekh xasan ee lagu doortay dabcan ra-iisul wasaareyaashu way isbedbedeleen oo qaar badna soo shaqeysay adigu maxamed ood la taliyan lahayd laakiin ma wax ka cusbo ka duwan baa soo kordhay wixii hore iska aad awalba aad la kulmi jirteen horta waxaa jira soomaalidu waxay jiraa waxaan dhaqan ahayn daarasho way leedahay anaga waxaan ku dayan jirnay berigii hore mar kasto waana la dilay waana la yeelay waana la lahay hadda heer waxaa la gaaray dadkeeni banaadiriga in lagala gato labadii xaafad aan ku fahni jirnay waa xamarweyne iyo shingaane in maanta shingaane anaga aan adaanaha shingaane dhibka ugu weyn xasan ma noo geysanin ila cabdirashiidna ma noo geysanin waxaa noo geysteen dad oo dajishaya wataan oo xildhibaana oo ka mid ah kow jeelaane fahma bibi khaliif maxamed siidi afar waa xamarweyne laga siiyey shinkusheego shingaalina mid baa la siiyey shan soomaa hal jaziira xoog lagu siiyey hadla marka talabo okay afartan qafood wilaan waxay yihiin xildhibaan afar sano ilaa afarta sheekh shariif meeqa waaye sideed soo sideed maa intooda weligeena ma arkin nin shingaani hal dukaan ka furay ama wax u qabtay haddana way soo taagan yihiin way rabaan marka maxaa tale su-aal bandi kugu celinaya boqol iyo shan iyo soddon oday baa soo saaraya baarlamaanka laba boqol iyo shan iyo toddobaatanna waa loogu talagalay markaad xisaabtan aad jijibinaysa isla degmooyinkii banaadir ah idinku ma dheeraad intaa ka badan baad rabteen maya anaga waxaa rabnaa hadda hore waaba la xoogay jasiiri marka soo marasin waxaa soo haray afar laba xamarweynia iskale laba anaga aqalka sarena waa labo hal xamarweynia leh hal anagaa leh hadda waxay taagayin xamarweyne shingaani hal ala siiyo inta kale bay bay marka waa ceeb marka toddobadii hore lahaan jirteen laba tiri waa laydinka qaaday
لكن waxa la isla siiyoon markay xagaas maya qor aan leen oo xamarka waa wada xir furta maya waxa la siiyay banaadirintii kale joogay Soomaayiga okay la isab sidii haa markaa aragna ka yarsheeno qadada marka waxa uu qaba karaa maya jaamada waxa kuba waa gabal maxay su'aal aan nas nuujis maxaa ugu dhigay noqonaya maxamed niyad xaaladan tabashada oo tabasho waxaad qabtaan waxaad ka tabanaysaan oo ka cabanaysaan saami qaybsigi tirada aad lahaydeen ma leedin ogyahay wallahi waana la ogyahay waxna lagama qaban laakiin shalito waxaan la shirnay ambassador Keating oo ah ninka UN-ka ugu sareeyo u fadhiyo Soomaaliya waxaan u gudbinay warqad cabasho ah aan kaga cabaneyno dhibaatada lagu hayo reer Banaadirka haddii wax laga qaban waayo annaga waxaan adduun weynaha u dhan baan u jeedin doonaa warqadda maxaa ugu muhiimsan ku qornaa warqadda waxaa ugu muhiimsan oo ku qoran dowladda inay dadkeenna ay ku haaso cagajugleyska inay naga dayso dowladda in aysan soo faragelinin amuuraheenna oo ku saabsan kuraasta waxaan kale meesha aan kaga cabanaynaa wax weeyaan wax oo cajiib ah adiga haddaad tartan ku jirtid in lagu doorto miyaad ka naqan kartaa hay-ad oo doorashada maamusho inaad madax ka naqatid laakiin cabashadaasi soma wada qabaan dadka kale inoo la tartamayo le isagiyo xasan shariifo xasan sheekh xasan oo kale dad ka hadlaysaan isagu oo magaranaysaa musharaxna ayuu leeyahay mas-uulkii haddana maamulayay baad leeday markaa tay baad ka cabanaysaa soo ma tibaan ka cabanaynaa seeday u dhici kartaa qof musharax ah oo isla markiina maamulo proceska doorashada u dhici doono taasaad diidantiin taas waa diidannahay way marka idinku xubnihii aad lahaydeen banaadir ahaan iyo dadka cadaadka soomaalidu tiraahdo marka la isugu keeni wada doro banaadiriyiinta oo kale tiradii aad lahaydeen mugdi baa ku jira waxaad leedahay lamama ogola mise waa isbedelka yimid awgeed bana idinku haydaan ogolayn in isbedelka aad qaadataan haddaan su-aasha lagu noqo may annagaabana loo ogoleen wax xuquuq la yiraaho abadan nalooma ogola annaga sid ku helaysaan xuquuqdiina marka xuquuqdeena waxaan ku heli karnaa keliya haddii aan duunweynaha aan cabashadeenna gaarsino oo meel walba human rights organization adduunka o dhan aan la socodsino aan iskugu yirno shir jiraa-id oo meel walba aan ugu sheegno waxaa ka mid ah dhibaatada maanta reer marka marka maanta cidna kama degana reer marka waxay ahaayeen 180 reer banaadir bay ahaayeen maanta waxaa joogo xataa ma dhamma 300 ama 2 dadkeenoo dhan way ka wada carareen waxay u wada carareen muqdisho nabadgelyo daraaddeeda waa darteed way maxaan waxaad sheegtay in xubnaha aada magacyadooda sheegto na fursad siinin dayagu laftooda isdifaacaan wakiilada idin ah banaadiriinta in ay ka mas-uul yihiin in laydin kala iibsado sadaad uu sheegtay marka seed ugu hortegi kartaan intaasi ay meel marto inta doorashadii wakhi yarba ka haday ma laga hortegi karo okay sababtoo ah cudurkii fiiri soomaali berkutaal ka dhacay cabdullaahi waa tii la dhihi jiray qoladan jireen weyne iyo banaadiriga ayaa la baabiiyey ayaa la yeelay qoladii jireen weyne markii dambe qoryay qaadeen way isxureeyeen wasiir bay leeyiin xildhibaan bay leeyiin waxoo waa dhisteen laakiin annaga raggii aan ku fahanayn mutacalimiinta ah qabiilii qol hoos laga geliyay hadda talabada ruux war oo xamar naga soo gaaray waxay dhahen maxaa isku daalinaysiin mid wuxuu ku leeyahay xasan ay wato mid wuxuu kuleey sharif sakiin ay wato mid wuxuu kuleey sharif waxa ay wataa maxaa sheekh shariif mid wuxuu kuleey dowladda kenya ay wadata mid dowladda uganda marka baashi mana wataa marka baashi waagana taabatay weyna taabatay marka marka si kale u dhigno waxa leeda dad aan idinkii idinla soo tashan oo aan idin matelin ayaa magaciini ku xaadiray waan arki doonta intaana kuu soo tiriy haddaad arki weysay cabdullaahi ow iqabo
waxaa lagu dhadhoodhoogaya suldaan baa la sameeyey boqor baa la sameeyey dhaqan muquleen waa dahadaa waxaa la sameeyey guddi farsamo oo dhinaca doorashooda iyo cabashadooda la xidhiidha kuwa ma u gudbiseen oo ma tiraadeen kuwa ma dhihi karin waxaad u dhihi karin qabiil la arko qoriga u joogo haddii jeebka loo geliyo shakas waa dhammaatay laakiin hadda waxaan isugu wanaa annaga kelmadii ka soo yeeray guddiga doorashooyinka waxay dhaheen nin la arko qabiil la arko oo la keenaayo waa in loo soo codeeya hadda qaar badan oo hadda xamar aan ka hayno oo u badan xamar weyni odayaashu u dhibay ayay xagga saa booli siiyeen warqadii waa loo farmaaneeyey laakiin waxaa la isu mooyaa codka shanka boqol marka iyadoo waxdeed iyadoo aan welin loo coday baa la sii xulayba aba la xulay laakiin anaga haddii macluumaad aniga macluumaad ahaa waxaan u hadlayaa degmadeeda Shigaale war waxaan taaganahay xamar weyni degmad baatiyin labadiina iyo halka aqalka sare kaata nima iyo lamadeena iyo halka aqalka sare ma siiya anaga dhibkeena ama jeebka aan gashano ama aan qaadano faragelinta dowladda magugu hayse xamar weynena ka suusa ilaah anaga qabto maxamed waxaad ii sheegtay inaad ahayd la taliyeen sare oo dhinaca aad la talin jirtay ra-iisul wasaarihii hore arrimahan aad ka cabanaysaan marna taladaad u kudartaa sheegaysa inaa ama talema ku weydiiyey ma ogaadeen arrimaha banaadiriga ma wallaahi berigii waxay ahayd 2013 waxaan la shaqeeyey 9 bilood xildhibaan ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarihi saacid cabdi faarax shirdoon saacid cabdi faarax mar buu wuxuu ii diray gobollada dhexe intuu ii diri lahaa marka ii baraawe wuxuu ii diray gobollada dhexe haddaad aniga ii jiidid oo reer banaadir ah waxaan tagay cadaado waxaan tagay balanbal waxaan tagay guriceel dhuusa mareeb meel kale la yiraa huushe iyo meelo fara badan tuulooyin fara badan barnaamijkaasna wuxuu ahaa waxaan kormeer ugu tagay lacag ay bixinayeen USAID-ka oo gobollada degmooyinka la siinay oo la siiyey $100,000 oo la weydinayay wixii ku dhisi lahaayeen lacagtaase marka barnaamijkaas waa hirgalay barnaamij fiican buu ahaay degmooyinka badi waxay ku sameysteen dhismooyin iyo iskuullo iyo isbitaallo ay ka dhisteen tii banaadiriga iyo tii dadkii aad ka midka ahayd maxaa talo aad ka wada hadasheen meelo kale lagu diro odiga yidhi meelo kale lagu dira wallaahi taa kama wada hadlin sababtoo ah aniga waxaan rabay mar uu marka uu tagay prime ministerka inaan isu raacno markihii waa suurageli weysay uma raacin keligiisuu tagay wuuna ii sheegay rabuurbkii wuu iga war fiican buu iga bixiyey ka qaban doono arrimaha dhibaatadooda inuu wax ka qaban doono marka ra-iisul wasaarooyinkii hore soo maray ka horreeyay cabdirashiid cali sharmak way ka warqabeen ismaaha xaaladiina aad iyo aad kulligooda way ka warqabaan marka ma isku dayeen wax ka qabtaan meeshaan cidna wax ka qaban mayso because sababta soomaaliya waxa loogu qaban waayey waxa weeyaan meeshaan waxaa la isku haystaa dhul ballaarsi dhulka shabeellada hoose dhulkan gobollada banaadir waad taqaanaa waa dhulka ugu barwaaqaysan soomaaliya dadka oo asalkii deganaa waaba la inkiray dad cusub baa soo baxay oo meeshii qabsaday meeshii awood u yeeshay meel walba haddaad tegtid marka baraawa muqdisho xamarweyne aad tiraadi Shingaane dadkii u dhashay ma maamulaan mana xukumaan waxaa meesha maamushto dad aan u dhalan oo meelaha ka yimi su-aal baan kale ku weydiinaya gobolka banaadir oo aad inta badan kasoo jeedaan laguma darin maamul goboleedyada lama siin xasaanad ama hab u gooniya oo la yidhaahdo wuxuu ka kamid yahay qaabka federaalka ee soomaaliya haddii la yidhahdo banaadir waxay noqonaysaa qaab aynu u dhignaba Washington DC district oo kale dalka Maraykanka
state maaha waa district dc la yidhaahdo dalka maraykanka oo dhan yani state marka la tiriyo iyadu waa district haddii muqdisho la yidhaahdo ma idinka noqonaya kuwa hogaamin karaya mise bulshada kale ee iyaguna soomaalida idinla degan baa hogaaminaya haddiiba qaab loo sameeyo taarkin la jeceshiin idinku horta washington d c oo kale ma naqan doonta because washington d c waxa weeyaan waa dhul oo deekh lagu bixiyey waxaana bixisay maryland virginia iyo delaware saddexdaa states ayaa deekh ku bixiyey way xuduud bay la lahaayeen dhulkaas xuduudkooday ahayd marka way bixiyaan waxay yidhaan dibna u codsamayna dhulkan caasimada laga dhigi doonaa xamar ma naqan karto because xamar waa banaadir reer banaadirka asliga ah haddii maamulkii caasimada eega loo dhiibo soomaaliya oo dhan ba waa heshiin leh laakiin deed si kaladaan u dhigno miyaan odhan karin soomaalida oo kale sida iminka baltimore iyo maryland iyaad u sheegtay in ay saa ka dhigeed in soomaalida kala tidhaahdo muqdisho waxay noqonaysaa district sidaas oo kale ah oo madax bannaan oo caasimadiina ah laakiin idinku waad ka talaysaan miyaan odhan karin ha taas wwtaaushega taas waan ogolaanaynaa taasaa ka fiican magaratay soomaali intay isdirara lahayd in maamulka banaadir in loo dhiibo dadkii u dhashay dadkaasi markaasi xaqsoor ay noqdaan oo soomaaliya dhan u dhiibaan gabagabadii barnaamijkan eegeyna marka bal maxamed bagso celinaya macalow macamallow waad sheegtay magacyaad ku dhufatay carabka waxaad tilmaamtay in degmadii shingaanid kasoo jeeday waqti baad haysataa bisha afarlaatankeeda bishan aynu ku jirno afarlaatankeeda doorashada bilaabmaysa xulkii hab kaloo aad ku cadaadin kartaan ma jira oo aad wax kaga bedeli kartaan waxaad ka cabanaysaa anaga hadda xali waa la hadlay magaciisa ee shingaani waxaa la sheegay xamar waani in fariinta loo faray oo riyadamay labadeeda kursi iyo kursigii aqalka sare noo keena ciddaan doonno anagaa siisanayna hadday diidaan arintaas haddana ummadda way maqloosaa madaxweynahana waa u sheegaynaa mudane madaxweyne dhibkaas ayaan qabnaa reer shingaani haddaan nahay labadeena kursi oo xildhibaanka ah iyo kan aqalka sare hanoogula qaada xamar weyni arabis ugu dambeystii arrintan waxaa laga yaaba inay iska gabagabado laga yaabo la ogolaado waxyaabaad ka cabanaysaan dib loo eego maadaama guddi cabashina jirto ma laga yaabaaba in musharax inaad yeelataan inaad soo sharaxasho musharax soo socdaba banaadiri halkaa aad taageerada soomaalida ku taageerto taas ma dhici kartaa taas weligaada dhici maysatao taas waxaa hadday dhacdana waxay dhici doontaa konton sano kadib laga yaabaa caruurteena ma aqaan ugu dambeystii waa maxay fariinta aad u diraysaan dadka banaadirida iyo bulshada kale ee soomaalida ee aad sheegaysaan inay deema garanaysaa fargelin ku hayaan xulashadii baarlamaanka xubnaha idinka taagan ka mid noqda waa maxay fariinta kooban ee aad u diraysa maxamed mulku odaraysan wallahi fariinta kooban aan reer banaadirga iyo soomaali weynta baan u diraya waxa weeyaan midnimo wax ka weyn ma jiro iyo in xaqsoor la ahaabo bicaus waxa soomaaliya ilaa maanta waxay u hagaagimaysay waa xaq darada ka jirto iyo xaq darada dadka lagu hayo especially dadkeena reer banaadiriga xaq darada weli ilaa maanta lagu hayo waa dad la canaaday waa dad la inkiray jiritaankeena ayaa la inkiray iska daa wax kale ma garatay beri hore annaga dadkeena reer banaadiriga ah meel walbay ka muuqan jireen dhanka ganacsigay ka muuqan jireen dhanka siyaasadday ka muuqan jireen ambasadoray ahaan jireen meel walbay dowladda ay matali jireen saraakiisha dowladda xataa way ku jireen nima generals bay ahaayeen laakiin maanta uma jeedno wixii waxaad u malaysaa reer banaadiriga in tartiib tartiib loo tirtirayo aad baad umahadsantahay maxamed wala hortaagaysaa oo maxamed abaruur sheegay horta waa in cadaaladda lagu dadaalaa anaga reer banaadiriga waxaan ahayn dadkii cadaaladda lagu sheegay haddii hadda anaga isjalaafnay maxaa soo arimay soomaali marka waxaan ka codsanaa dadkan walaalayana war intiina qaata waa tahay barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay
saamiga iyo kaalinta ay ku leeyihiin dadka banaadiriga iyo dabcan xaaladda ay ku jiraan. Marka la eego geeddi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay waa Suhaif dhinaca sawir qaadista ahna horena waxaa la taliyay ka dowladda Soomaaliya waa Maxamed Aabe Nuur iyo sidoo kale misigeystaha hore weberiga uga tirsanaa aad garanaysaan waa Maxamed Macalow Nuur oo aan arrinta ka wareysanay. Barnaamijkan gaar ayuu ahaa bulshada banaadiriga hase yaatee barnaamijkan telefishinka Carson TV wixii dib loo qaaday in arrimaha siyaasadda ee gudahaba Soomaalida baanu soo qaadano wixii ra'yiyad ka qabtana xarshiinaad aad sidoo kale soo gudbisaan. Intan dib kulmi doono dhammaantiin waxa la sidaa siiyo nabadda iyo naxariista barnaamijtiinba korkiina tu nabadgelyo.